kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu kaga hadlayno 3 shay oo dalkeena hooyo Soomaaliya kaga horeeya ama kaga fiican yahay wadamada kale Afrika iyo badiba kuwa caalamka. Nasayntaynan u gelin fadlan video like saar filo ku soo biirbeechi hilibkeeda muuqaalna si baay haduu ku qanciyo. Had iyo goor kaliya waxaa la tilmaamaa ama warbaahinta reer galbeedka dalkeena ka gudbisaa wararka la xiriira dagaalada, abaaraha, macluusha, dawlad xumada iyo kuwa kale oo dhabtiisa wax noo sheegaan aanay waxba u jirin. taasi oo ku tusinaysa xaddiga laagta xumaanta dalkeena ay ka gudbiyeen reer galbeedku. Haddaba iyo ogolow inaan kula wadaago 3 shay oo dalkeena hooyo Soomaaliya uu kaga wanaagsan yahay ama kaga fiican yahay dhammaan wadamada Afrika iyo qaar ka mid ah kuwa caalamka. Number 1 waa dimuqraasiga xukun iswadaarsiga ah ee qorsheedka siyaasadeed dalkeena caanka ku yahay. Soomaaliya waxaa soo xukumay 10 madaxweyne waxaana hadda xilka haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. waxaana xukunka ku kala dambeeyay 10 madaxweyne oo si nabad ah talada dalka isu wadaarsaday. waana kan koowaad ee Afrika tarantaas leeg soo martay. kan inoogu soo xiga waa Niger oo xukunka hadda hayo madaxweyne Mohamed Bazoum oo ah kii 7aad ee dalkaas madaxweyne ka soo noqda. halka kuwa kale ee Afrika ay tarantaas leeg soo wada mareen. qaar ka mid ah waxaa weli madaxweyne ka ah kii koowaad ee dalka madaxweyne ka noqda oo mid kale baba aanay sarag siyaasada foorka ee maamula iyo kuwa kale oo 40 sano haysta sidii Yoweri Museveni ee Uganda iyo qaar kale. dhanka iswadaarsiga xukunka Soomaaliya waliba taariikh u lahaydoo waa wadankii ugu horeeyay Afrika si nabad xilka lagu kala wareego. madaxweyne Aadan Cadde ayaa ahaa madaxweynihii ugu horeeyay Afrika inta doorasho lagu guuleysto haddana si nabad xilka ku wareejiya. sanadkii 1967 ayuu madaxweyne Aadan Cadde doorasho lagu guuleystay xilka ku wareejiyay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaake. Lambar 2 xeebta Soomaaliya waa wadan barwaaqo ah oo alla ku manaasay badan nimcooyinka bini'aadamka Rabbi ku galladay. taasi oo ay tahay inaynu Rabbi uga mahadnaqno sifadii iyo aqoonta aan ku soo saaro lahayn aanu la nimaano. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika taasi oo badkeedu gaarayo 3,333 kilomitir square. waana mid kale oo dalkeenu ugu horeeyo wadamada Afrika iyo qaar ka mid ah wadamada Sahara ka hooseeya. Lambar 3 internetka Soomaaliya waa mid ka mid ah wadamada ugu internetka raqiisan dunida. waana mid kale waan Afrika iyo dunida badankeedba kaga horeyno. Soomaaliya waa wadanka koowaad ee ugu internetka raqiisan ururka jaamacadda Carabta sida muujinayso cilmi baaris la sameeyay. fiir shaxdan hoose Soomaaliya halkii GB oo internet wuxuu joogaa $1 halka wadamo Soomaaliya daris la'aan oo halkii GB uu joogo wax ka badan $15. taasi waa ka dhigay in Soomaaliya tahay wadanka internetka horumar badan ka sameeyay. waxaan la dhayalsan karin ayaa ah in ganacsiga gaarka loo leeyahay gaar ahaan shirkadaha internetka bixiya oo baratan badan ka dhaxeeyo uu keenay horumar badan oo dhanka internetka ah. horumar badan oo dhanka internetka dalkeenu ka sameeyay. ilaa iyo dhamaadka haddaad nala soo gaartay fadlan video like saar si shargaro la wadaaga saxaabtaada. sidoo kalena follow dhowr kuma beejka Shariif Geere si aad u hesho warar iyo warbixino ka hadlaya dalkeena hooyo Soomaaliya iyo dhacdooyinka maalinlaha ah. haddaad tahay qof jecel akhriskana booqol linkii hoos aan kuu soo dhigay geere.com si aad halkaas uga soo akhristo warbixinta. Andiro di nura si hanasne